xildhibaan maxamed axmed bakool oo ka tirsan golaha wakiilada ee somaliland oo ku dhawaad muddo laba bilood oo ku xurnaa magaalada hargeysa isla markaana maalintii shalay xabsiga laga sii daayay ayaa maanta warbaahinta la hadlay waxaana xildhibaanku ka warramay xaaladda uu ku sugnaa intii uu xabsiga ku jiray xildhibaan dhakool ayaa sidoo kale u mahadceliyey dadweynihii kala duwanaa ee isugu jiray qaybaha bulshada ee ka hadlay xadhigiisa iyo sidoo kale kuwii ka qayb qaatay sii dayntiisa aniga habeenkii laysoo xoray gurigayga salaadan ka soo baxay gurigayga habeennimo laygu yimi ma filaynin gurigayga inday ciidan ugu imaanayo gurigayga markii laygu yimi si aan gobonimo ahayn oo dowladnimo ahayn oo dadnimo ahayn baa laga dhaqday mar labaad iyo mar saddexaad ummadda reer somalilan aada iyo aada ayaan ugu mahadcelinayaa weliba guddoomiyaha guursida oo arrintaa isagu ka hadhi waayey habeen iyo maalinba ka hadhi waayey isagoo u arkayey arrin sharci ahaanna aan habboonayn sharaf ahaanna aan habboonayn waxaan ku xujinayaa garsoorka maxkamadda oo qaraan ahaanna qiimo weyn arrintaa ku yeeshay qof ahaanna cadaaladaydii iyo damiirkaygu sidii uu dareemayey maray waxaan ku xujinayaa bahda saxaafadda oo maanta indhaha keliya ee somalilan ay wax ku aragto ama soomaaliba ay wax ku aragto oo wixii saxanna taageera wixii qaladaad ku jirana mujtamaca u bayaaniya oo aada iyo aada aan u mahadcelinayaa ururka qareennada somalilan oo arrintaa aan habeen iyo maalintoona ka fadhiisan sharci ahaan iyo dadnimo ahaanba damiirkooda aada iyo aada u damqay waxaan kaloo mahadcelinayaa ururka xogolgasaanka oo iyagu weliba jeelka igu imaanayey oo xaaladayda caafimaad iyo tayada moral labadaba eegayey iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo mahadcelinayaa odayaasha madasha waliba raggii hadlay xasan guure oo taariikh weyn somalilan ku leh hadalkiisana uu yahay hadal qalbigayga aada iyo aada u daweeyey waxaan kaloo mahadcelinayaa oo iyadana aan la hilmaami karinin doorka weynaa ee ummadda reer somalilan meel kastaba ay joogto ay arrintaa ka qaadatay deegaan deegaan qof qof hadday salaadiin tahay hadday mutacalimiin tahay hadday waxgara tahay aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo mahadcelinayaa ururka weyn ee aan u malaynaya hadda somalilan mustaqbalkaba inaanan lahayn ee ah bahweynta ururka wadani siyaasiyiintiisa guddoomiyihiisa ningerboodkiisa oo aan arkayo dee kii aan ka tirsanaa wuxuu jeclaa inaan ahay oday baadiyaho beerka lagu dhufto isaguna oo aan ka tirsanayn weliba wuxuu damiirkiisa iyo dadnimadiisaba u muujiyey inaanay arrinta hab kale ila dhaqmay unaan hab gobonimada soomaaliyeed iyo dowladnimada midna aan ku wanaagsanayn iyadana saasaan ugu mahadcelinayaa waxaana leeyahay wixii farta meel kale u taagado ilaahay cafis weydiista oo anugu ka mid ahay ilahay baa cafiska weydiisanaya arrintaa guud ahaan cid allaale ciddii somalilan ciiddii soomaaliyeed ee xadhigaygaas damiirkooda iyo dadnimadooda u dhaawacay aad baan ugu mahadcelinayaa geesta kalena xildhibaan maxamed axmed bakool waxa uu ka dhawaajiyey in dhammaan uu cafiyey 7 qof oo uu ku eedeeyey in xadhigiisa ay ka dambeeyeen iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ku tilmaamay inuu somalilan ku gafay marka laga reebo guddoomiyaha xisbiga ucud oo uu sheegay inaanu cafiyin rabadaan bay ahayd markii la xidhay maalin cibaaday ahayd 9-kii bisha la xidhay waxaan uleyahay rabadaanta 4 casha ayaan la deela soo manaa 6-da kale waxaan kusoo halkaasaan ku soo manay anugu waxaan kaloo iyadana cafinayaa wax allaale wixii arrintaa xumaan hadday tahay mid sharciyeed iyo hadday tahay mid cunsuriyeed iyo hadday tahay mid qofnimo iga galay caafis bay iga yihiin marka laga reebo faysal cali waraabe arrintaa xadhigayguna wax farabadan oo waayaragnimo ah iyo wax farabadan oo xogogaalnima ah bay i kordhisay ummadda reer somalilan iyo weliba deegaanada aan ka soo jeedana mid baan u sheegayaa waxaan u sheegayaa aniga qabiil ima xidhan aniga qof ahaan nin qabiil xidhay mayhi isaaqima xidhan habarawalleyma xidhan sacad muusan ma xidhan xadhigaygaas 7 nin oo walba ina nafxaa waa sabab u ahayd iyadana meel khayr ree alla dhigi doona waxaan u sheegayaa dadkaan ehelka nahay qabiil nin qabiil u xidheen mayhi nin qabiil u xidhnaa mayhi nin dareen qabiil ahayd qabiil dariiq qabiil markii horena dareemayey haddeerna dareena mayhi intaa aan jeelka ku jirayna wanaag iyo sharaf iyo dadnimo wax damiirkaga dhaawacay laba kulmi
xildhibaan maxamed axmed dakool ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu ka soo horjeestay maalinta somaliland looga dabaaldego ee 18 May oo uu ku tilmaamay maalin madow laakiin warbaahinta oo maanta isku dayda in xildhibaanka ay wax ka weydiiso in mowqifkiisii hore ee ku aadanaa 18 May uu isbedelay iyo in kale waa uu ka gaabsaday khaalid bulshaawi kalsan tv hargeysa